sida wagaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ah oo runtii faahfaahinta iyo tafsiirka dheer uu ku sameeyey, horena uu sheegay dugsiyadaasi gaarka ah ee kooban ee dugsiyadii bareefadku aanay u dhammaystirnayn ee ah afar dugsi oo welibana qoraalka dheer ee magacyada dugsiyada isku qoreen ay ka kala socdaan maxaan ku dhahay mas-uul dugsi leh iyo shaqaalihiisii ayaa iska dhigaya maxaan ku dhahay iskuulo kala iskuulo badan oo tiro badan si ay meesha ugu buuxsadaan. Halkan waxaan ku aragnaa mulkiilihii dugsiga iyo maamulayaal isla dugsigiisa un dugsiyadiisa un ka shaqeeya oo tirada ay ku buuxsadeen si ay u yidhaahdaan waxa weeyaan waa dugsiyadii bareefadka oo dhan baa u dhammaystiran. Arrintaasi horta dugsiyadii bareefadka oo dhan uma dhammaystirna arrintaa, waxa weeyaan dugsiyadii bareefadka ahaa boqolkiiba konton in ka badan waa isdiiwaan geliyeen maanta, waxay u hoggaansan yihiin nidaamkii iyo shuruucdii maxaan kurahay wasaaradda. Sidoo kale tiro maxaan kurahay boqolkiiba shan iyo labaataniina brosiska ayay ku jiraan howlihii maxaan kurahay cashuuraadka iyo foomkii wasaaraddu ay uga baahnayd soo buuxintooda, intaba way soo dhammaystireen. Iyagana waxaa ka dhiman uun in la guddoonsiiyo maxaan kurahay ruqsadii liisanka la guddoonsiiyo. Halkan waxaan bayaan ku yar sameynayaa un qaraarkii maxkamadda sare ka soo baxay ee ay marka hore dacwada ula tageen dugsiyada gaarka ahi oo runtii ah qaar in badan ay soo jiitamaysay fadqaalnimadooda iyo maxaan ku dhahay inay caqabad ku noqdaan mas-uuliyaddii ay wasaaradda waxbarashadu haysay qaranka u haysay. Taariikh dheerna runtii laysla soo marayo wax dee sanadkan maanta un taagan aanay ahayne in ay kasoo bilaabantay in kolba wasaarad iyo institution kale oo waaxaheena dowladnimo ka tirsan ay kolba meel hoos galaan oo ay kasoo bilaabeen sanadadii hore wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska bada saabka, golayaasha maxaan ku dhahay sharci dejinta dowladda, intaasoo meeloodba dee waxa weeyaan aanay wixii dhexdhexaadnimadii iyo nidaamkii lagu waday intaba aanay aqbal ahayn. Isla ugu dambeyntiina ay tageen maxkamadda sare. Maxkamadda sare laba arrimood bay ugu tageen oo ay marka hore maxaan ku dhahay wasaaradda ay ku dacweynayeen. Mid waxa weeyaan waa xeer nidaamyaha, qodob kalena waxay ahayd waraaq digniin ah oo iskuulladaasi la gaarsiiyey oo runtii waafaqsan deesada xeerka waxbarashada qaranku u dhigayo in dugsigu gaarka loo leeyahay haddii uu hoggaansami waayo shuruucda waxbarashada ee qaranka iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada in maxaan ku dhahay digniin afeed iyo digniin qoraal intaba la gaarsiiyo. Runtii maadaama ay ugu tanaasuli waayeen wasaaradda digniinihii oralka ahaa in haddana digniin qoraalka la gaarsiiyo. Digniinta qoraalka ah ee maxaan ku dhahay la gaarsiiyey dacwad bay ka gudbiyeen, waana qodobka koowaad ee qaraarka maxkamaddu ay ka diiday inaanay haba yaraatee arrintaasi aanay wax dacwada aanay kana gudbin karin wasaaradda waxbarashaduna ay xaq u leedahay nidaamkeega maamul iyo maxaan kurahay qaabkaasi dee isdiiwaangelinta iyo nidaamkeega. Waraaqda digniinta ah loo diray waxay sumadeedu ahayd reference PSE /22/09/2019 dayidkeeguna wuxuu ahaa 15-kii bishii 10-aad 2019 ayay ku taariikhaysnayd. Halkan iskuulaha maxaan kurahay deeto ay ku socotay digniintaasi waa iskuulladii sharciyadda u hoggaansami waayey weeye waxay u dhignaysadaan qoraalkaasi. Sida aad la socotaan, wasaaradda waxbarashada sayniska waxa ay u qabatay dugsiyada gaarka ah muddo bil ah inay ruqsadda cusboonaysiinta ku qaataan, taasoo ka bilaabmaysa 15-kii bishii August 2019 kuna eekayd 15-kii bisha 9-aad 2019. Hase yeeshee waxa markaa lagu socodsinayaa mas-uulkii dugsigaa lahaa, hase yeeshee dugsigaagu kamuu qaadan muddadii loogu talagalay kumuu qaadan ruqsadii. Sidaa darteed waxaa halkan lagugu soo gudbinayaa digniin qoraal ah, taasoo lagaaga digayo inaad ka dhaga adeegto go-aanka cusboonaysiinta ruqsadda dugsiyada dugsigaaga iyo fulinta xeerarka waxbarashada. Sidoo kale waxaa lagaaga digayaa raacis la-aanta nidaamka waxbarashada ee qaranka. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay dhiirigelinaysaa dugsi kasta oo la yimaada hufnaan, shaqo iyo qorshe fiican oo ku fadhiya xeerka waxbarashada ee qaranka, isla markaana waxay ku boorinaysaa in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay u hoggaansamaan shuruucda. Haddii aad ku adkaysato
go'aanka ah in aad diido qaadashada ruqsadda cusboonaysiinta sanadlaha ah wasaaradda waxbarashadu waxa ay dugsiga ka joojin doontaa in uu fadhiisto imtixaanka shahaadiga ah sidoo kale waxaa laga laali doonaa ruqsadda qoraalkaasi saas u dhignaa waa kan maxaan ku dhahay qaraarkii maxkamadda ay qodobkaasi dacwadii ay ka gudbiyeen ay ku jabisay ee ay ku diidanayd waa qaraar maxkamadeed waa kaasi waxa weeyaan faqradiisa koowaad ayaynu eegi doonaa xagga hoose waxaa ku yaala saxeexii iyo maxaan ku dhahay guddidii garsoorayaasha ee arrintaasi soo saaray qodobka koowaad qaraarkaasi waxa uu sheegayaa waxa ay diiday codsiga dacwad furashada ah ee guddida dugsiyada gaarkii ahay ay maxkamadda kaga codsadeen in loo furo dacwad ka dhan ah go-aanka maamul ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska go-aankii maamulna muxuu ahaa waa waraaqda digniinta ah ee wasaaraddu ay gaarsiisay maxaan ku dhahay dugsiyadaasi go-aanka maamul ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda soomaaliland ee sumadiisu ahayd b s c /2209/2019 ee ku taariikhaysnaa 15-kii bisha tobnaad 2019 maadaama cabashada go-aankan ay wasaaradda waxbarashadu awood u leedahay iyada oo loo raacayo sida uu qabo maxaan ku dhahay qodobka 3-aad ee xeerka waxbarashada qaranka xeer lambar 77/2018 runtii dugsiyada markaa waxaanu leenahay nidaam qaraarka ay maxkamaddu soo saartay ma aha mid burinaya nidaamkii hore u socday ee ahaa isdiiwaangelinta marka wasaaraddu sidoo kale saa wagaasimuu sheegay waay aqbashay in xeer nidaamyo haddib loo eego laakiin waxa ay ka talagelinaysaa dugsiyada maxaan ku dhahay ruqsadda qaatay kuwa aan ruqsadda qaadanna waxa weeyaan inaad idinkuna u hoggaansanaataan nidaamka iyo sharciga